dabada dalxiiska ee soo booqanaya gobolka Sanaa guud ahaan gaar ahaan magaalada Ceyrigaabo iyo deegaamada ku dhow-dhow oo ay ku yaalaan goobo taariikhiya iyo goobo dalxiiska ku wacan in meel heebu tagi kara su'aashaasi waxa iga jawaabaya duqa magaalada Ceyrigaabo Ismaaciil Haaji Nuur Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin marka koowaad waxaan ku soo dhoweynayaa Ceyrigaabo adiga iyo qoladan dalxiiska ee kula socota kulligiinba waxaan leeyahay soo dhowaad tan labaad Sanaag taariikhdiisa wadaysaa especially Ceyrigaabo waxa weeye gobolkani gobolkii khayraadka gobolkii awoowayaasha waa meesha laga safiirmay ummadda maanta ku abtirsataa Somaliland iyo qaar kaleba ay ka abuurmeen gaar ahaan degmadan Ceyrigaabo cabdisalaan hereri waad og tahay waa dhul dalxiis waa dhul khayraad waxay leedahay markaan kuu tiriyo faleenka waxa la yidhaahdo faleenku waxa weeye xabkaha oo dhan oo la isku ururiyey oo boqol nooca ayaa la isku yidhaha faleen mocorka maydiga malmalka weli ma dhowa iyo wax badan oo kale oo lagu sii daro waxay leedahay xoolaha waa meesha ugu badan Sanaag ama Ceyrigaabo xoola nool waxay leedahay kalluunka baddii iyo kalluunkiina waa meesha ugu badan waxaa ku taalla buurta rabshiga oo ku taalla maydh marka laga tago masaafo boqol mitir in u dhow laba ilaa dhowr boqol mitir ayay buurta rabshiguna tahay maydhna intay u jirtaa magaalada Ceyrigaabo maydh waxay u jirtaa dhowr iyo toddobaatan sideed toddobaatan filaya maydh waa meesha waxaas oo dhan waxay leedahay khudradda geed weynta noocyo fara badan la tirin karin ayay leedahay waa meel dalxiis waa meel qurux badan inkastoo abaar afayeen imika oo abaartu xoogan tahay sanadaha kan roobkiina yaraaday laakiin miisan waxaad ka helaysaa dhul badan oo aanad ka heli karin degmooyinka kale ama gobolka kale oo qurux badan sida buurta goriska ee daalo sida dayaxa sida marishi dhul badan baa ka jira abaartuse way xoogan tahay runtii ilaahay baa laga shubayaa roob laakiin waa meel aad iyo aad khayraadkeedu badan yahay waxaa ku soo kordhay oo kale buurta la yidhaahdo cirshiida ama ilaa ilaa sasurad ilaa xarshow oo iminka uu ka bilaabmay dahabka dahabkaasoo iminka muddo jiray welina lagu jiray farsamadiisii sidii uu production weyn u noqon lahaa wax dadku ku yaacayna uu yahay waxa dusha ka qaylinaya saacadu ku helaan laakiin aanu filayno rajo badan inay ka soo bixi doonto wuxuu leeyahay macdan fara badan oo kale oo noocyo badana oo iyadana saankeedii imika lagu jiro oo shirkado badan iminka ay soo abalagarayeen ama ay yimaadaan iyagoo saxna khayraadka noocaas ah ayaa meesha tani leedahay markii hargeysay meelaha la joogo waxaa laga yaabaa inaad maqashaan waa meel la sii karin terabal baa ka jira soomaaliduna dabcadda iskareedo khayraadkii kala riixataa meeshan waa nabadgelyo wax dhibo ka jira ma jiraan nin walba waa lagu soo dhoweynayaa gaali muslim waad iminka waa nala sheegay waa nala joogteen wax burluma ku aragteen ma jiro wacduma ku arki doontaan insha allah ma jiro waa nabadgelyo iminka waxaa ka bilaabma ka socdaa hulelle waaweyn oo casri ah ayaa socda qaarna la furay qaarna la furi doona marka waxaan kula talinayaa nin kasta oo dalxiis u baahan inuu yimaado gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceyrigaabo dhowaan Ismaaciil waxaa bilaabantay diyaarad isku xidhaysa tusaale ahaan magaalada Hargeysa oo kale iyo magaaladan Ceyrigaabo mid labaad baa imika bilaabmaysa oo dalsan la yidhaahdo oo tii shalay aanu la soconaya isgaarsiinta noocaas oo kale xagga cirkii maxay ku soo kordhinayaan magaalada Ceyrigaabo muddo dheer ay ka maqnaayeen wallaahi cabdisalaan heri arrintaa halka badan baan u galay inay dayardu yimaadaan airborkii waanu hagaajinay muddo afar bilood aanu ku jirnay macdaadka dowladdu hoos oo dhan baanu geynay qola duulista awoodaanu hawsha wada wadnay iyaguna way yimaadeen runtii shuudii badan bay geliyeen iyaga laftooda gaayid bay keeneen
airborne waanu waanu hagaajinay waxay ku soo kordhinaysaa wax lama filaan ah oo khayraaba imiga ninka soo imaada Yurub ama ka imaada Mareykan dibadda ama ka imaada Carabaha hargeysa markuu imaado aroortii beerka uu imaadaa qadarina guri ku cunaa waxay imaadaa dadan weligood baarag oo dalxiisa waxaa noo yimid dad badan oo inaga maqnaa muddo dheer iyagoo dayrudu sababeen inay keenaan tan labaad baan ku faraxsanahay mid saddexaad oo rajaynayna weliba iyo maanta imanay saaba magaaladu sidaanu aragnay hudheelo wanaagsan bay leedahay qaar kaloo la dhisayna waa adigeemka noo sheegayey qofka meyer aan magaaladan u dhalan tusaale ahaan ama ehel ku lahayn iyo asxaab muxuu ka heli karaa tasiilaad tusaale ahaan hudheel uu dego meel uu gaari ka karaysto cid ka haysa cabdisalaanow wuxuu ka helayaa gaadiisigoo yarta uu jooga nooc kasta oo la karaysta way joogaan wuxuu ka helayaa hudheeladii wuxuu ka helayaa dalxiiskii wuxuu ka helayaa cid aan dee filiyen oo lahayn muxuu qofkan yahay wuu ka yimaa muxuu yahay ninka soo yimaadaba ka mabsuudaya wuxuu ka helayaa meeshuu seexan lahaa iyo meeshuu wax ku cuni lahaa iyo meeshuu wax ku cabbi lahaa ximoo jays waa diyaar maadaama haddaba diyaaradda dalsan ay qorshaynayso in wiigiiba shan goor ay timaado magaaladan ceergaabo haddii baad dalxiis u imanayso ama muraad kaleba aad u imanayso meelaha aad ku deegi karayso ee aad kugu fiican waxaa ka mid ah hudheelkan Andalus oo ku yaalla bartamaha magaalada ceergaabo bal haddaba hudheelkan iyo qolalkiisa iyo adeegyada kale aad ka heli karayso ayaynu eegaynaa inkastoo ammaanka guud ee magaalada ceergaabo uu sugan yahay haddana waxaa la sii sugayaa ammaanka hudheelka amar waa maamulaha hudheelka aad baan kuu salaamaya walaal waad mahadsantahay hoteelka wuxuu furaa hadda muddo laba sannadood ah labadaas sannadoodna runtii waxyaalaha aanu anaga udhaydu dareynay ee bulshada nagu soo celcelinaysa waxaa ka mid ahaa inuu isbeddelkii magaalada uu ka qayb qaatay maadaama uu bilic kusoo kordhiyey uu xadaaradii ilbaxnimo kusoo kordhiyey serviskii markii hore magaalada laga caban jirayna uu handrmersit uu daboolay serviskaa laga caban jiray sheegaysaa waxa weeye xagga jiifka iyo cuntadoo kale meel exactly waa cuntadii oo tusaale ahaan cabdisalaah heriri oo adduunka dhan soo maray inuu cuntadiisi ka heli karo Andalus hotel restaurant sidoo kalena jiifkii iyadoo centerkii magaalada ku taalla haddana waa goob kuwaayada jiifkaaga oo kanfarta balana aad ka helayso dadka badanaa hudheelka kusoo dega ma dad dabada ka yimaada mise waa dad gobollada kale ka yimaada tusaale ahaan cabdisalaam waxay isugu jiraan laba nooc dadka horta ugu badan ee noo yimaada waa dadka dibadda ka imanaya magaalada dabadeeda iyo qurbahaba ka imanaya sida ganacsatada qurbajooga hadda hoteelka inta ugu badan ee degan caawa waa qurbajoog bay u badan tahay maadaama dee xagaagii lagu jiray aada waxoogaa coronavariskii dee uu jiray in dhiley xaggaana kaga yimi smarketka dibadda laakiinse waa nambarka ugu badan nambarka kusoo xigaana waa dadka localka ah ka imanaya soomaaliya oo dhan hadday tahay koonfur hadday tahay soomaaliland dhexdeeda puntland dhul soomaaliya oo dhan waa la isaga yimaadaa runtiina dadku waxay aadka ugu imanayaan waxa ka mid a online bay ku helayaan inay ku qofkii rabaana telefoonka naga soo wici karaa waan u booking garaynaa cumarow waxa kale uu kaga duwan yahay dhismayaasha kale magaalada oo dhan markabaad arkaysaa waxa weeye liftka exactly marka qolka ma sheegi karaa tafadal soo dhawaatay cabdisalaam soo dhawo mahadsani cabdisalaam hadda qolkan aynu soo galay waxa weeye waa qolkii singalka ahaa runtii waad aragtaa dee intuu leegyahay waa qol dee la odhan karo waa qof qol dee nin weyn lagu soo dhaweyn karo oo qof kaliya dee loogu talagalay qof talagalay haa wuxuu leeyahay fadhigiisi yaraa space buu leeyahay qofku wax ku diyaarsan karo tvgiisi waxyaala cajiib kale cabdisalaanow aan kaga duwanahay hotelada kale magaalada waxa ka mid ah maadaama magaalada qabow tahay iyadoo hadda samar lagu jiro adana weli waa qabow ceergaaba xoogaa qabow baa jira waxaanu kaga duwanahay heater baan leenahay oo qofkii haa 24/7 wuxuu ku meedhanayaa biyo kulul buu ku meedhanayaa hoteelada kale magaalada waxyaalaanu kaga duwanahay ka mid tahay maadaama magaalada qabow tahay cost walbay nagu qaadatay waxaan ku talagalay in la helo heater magaaladii
dadkii hoteelkii markii lagu soo dhaweeyo inuu dibi qabo ku meeran ee biyo diiran uu qof ku meedho ku meedhaha markii jiilaalka tee ceer gaab qaboobaa tahayna noobaba dhawaan kara Soomaa dhawaan karo laakiin ogaan miisad aan durs joogto marka taana waa kaga duwanahay waa tay marka kan oo kale qiimihiisu misu noqonayaa habeenkii kan Cabsalaam qiimihiisu waa singalkii habeenkii waa $15 oo qiimaha uu galayna aanu qiime noqon dadku maaragtay halkii ugu hooseeyay baan ka dhignay gartay marka service-kiisa loo eego waa the lowest marka maxaa kale la socda quraacdo kale salaam ku jirtaa quraacdu waxay ku jirtaa qolalka VIP-da laakiin qolalka single-ka ku jirto iyo family gartay laakiin qofku markuu halkan ka tooso quraacdiina wuxuu ka helayaa Andalus quraacdi Andalus wuxuu ka helayaa exactly wuxuu ka dalbanayaa telefoonka dhinaciisa yaal waa $200 quraacdiisa halkan lagu keenayaa Haddii doonayo inaan maxay doono aan arki doono iyo dhaadhacay tagay intii aan deganeyn hoteelkan Andalus waxaan aad iyo aad u dareemay xagga nadaafadda haday noqoto go'yaasha haday noqoto sariiraha qudhooda haday noqoto qolka guud ahaanba ama qolalkaba aad iyo aad bay xagga nadaafadda ugu horeeyaan Cumarow kan aynu dhex joognaana dee waa kii labada sare oo ahaa haa waa twinkii ama dadka qaar baa dhabal u yaqaana waa qol aan ugu talagalay in laba qofood socdaan ay degaan toiletkoodiina gudaha ku leeyihiin gar service oo ka maqan qolkan isaga sidaynu hore soo sheegno kale isagana ma jirto service ka wuxuu kala mid yahay marka laga tago sariirta dheeraadka ku ah qolalka kala dhamm kala mid yahay inuu cuntadi dalban karo in toiletkiisi gudaha ku yaalo haa TV-giisi xitaa si jayd baan halka ku arkay qofku exactly qabladina waa tan ku sheegaysa halkii dad magaalada aanad garanayn haa masha Allah internet iyo high speed interestka high speed ah oo mar walba qofkii saacad walba wuxuu doono gashan karo anytime toiletkiisu gudaha ku leeyahay runtiina service-kii aan soo sheegnay gudaha ku leeyahay heater-kii uu leeyahay ee biyaha lagu diirinayo diwaan suuliga inta leh waxa weeye marka maqsin aan musqushiisa gudaha ku lahayn ma jiro ee hoteelku ma jiro qofka qolka hadduu galo kasoo bixi maayo inta soo doono haa hadda noocida kale qolalkan aan soo eegay qolkan hadda joogna waxa weeye qolka family-ga la yiraahdo waana qolkii family-gu degayeen laba qof baa degaya dee qolka intaan la eeg in some way waa wax la oran karaa waa qol VIP fadhigiisa uu leeyahay sariirtu intaas la eeg tahay toiletkiisa uu gudaha ku leeyahay wax service oo family-ga ka maqnaanaya ma jiro including cuntadiina dee uu dalbanayo dee qofka iska barakeysan markaa sariir weyn doonayaan ee kalidiina qolka waa degi karaa Soomaa waa degi karaa magacuun buu family-ka wataa laakiin waa sariirtii weynayde ninkaas sheegaysa markaa isaguna waa qolka qiimihiisuna waa la yaabi doontaa Cabsalaam oo qolka intaan leegay waa $20 habeenkii $20 haa $20 kaliya $5 kaliya dheeriyay markaa qolkii single-ka single-kii dheeriyay exactly runtii waad arkaysaa dee waxa uu ku fadhiyaa dadulaadu wanaagsan waa lagu diiqaynay aad iyo aad Cabsalaam hadda waxaan soo galnay qaybta VIP-da ahayd waana campbell qolalka VIP-da kaliya ayay intan u gaarto xiran tahay halkan maadaama VIP-da tahay Cabsalaam qofka waxa laga yaabaa inaanu jeclayn inuu qol dadka qolkooda geeyay qolkiisa geeyay dadka martida ama dadka martida marka halkan kula shirayaa intani waa intii shirarkooda gaarka ahay hadhow markii shirkooda iska dhameystaan qofka tagana qofka qolkiisi buu isaga tagayaa si bareefada halkaas uu isaga nasanayaa marka qaybtan waa qayb u gaar ah iyaga qolada VIP-da qaybta kaboonkani iyo fadhigoodani intoodani isagoo exactly qof waliba qol waliba uu leeyahay fadhigiisi gaarka ah waa hagaag bal hadda qolalka VIP-da aan eegno ama dadka muhiimka loogu talagalay sidaan arkay markaa Cumarow demidadii aan idin la deganaa waa laba qol Soomaa waa fadhi iyo hurdadii VIP hadda waxaan joognaa Cabsalaam qaybta fadhiga qofkan isaga intiisana qolkani fadhigi gaar u yahay TV-giisi kitchen-kana haday family-hiin way isticmaalayaan haduu qof yahayna isticmaali karaa oo service-ka kitchen-da oo dhan halkan uu ka helayaa waa adigana arkaa way naga dambaysaa iyaduna marka waxa la oran karaa qolkan wuxuu kama maqnaa hurdadiina waa tan waana separate albaabkan qofku soo xiranaya marka uu hurdadu maxay kaga duwan tahay marka qolalka kale qolalka kale waxay kaga duwan tahay sariirtu inta laagtay Cabsalaam waad aragtaa haa fadhigii uu ka yimid soo shaqeeyay qofku waa xal oran kara waa suudo dee shaqadiisi iyo hurdadiisi iyo wixiisi way isugu qofalan yihiin runtiina dee waa qolka intaa leega quruxda badan dee waa dhabal iyo bad tani Soomaa waa laba qof iyo bad weeyaan haa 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 ha
وانا فول سيرفيس حتى فاهم لكم مركي يمدان وحن وقار وقدرنا إن أن عروت كبحين حتى دبده كبحين وحن صينا إجسترا وحي كسر حضان وقول كودني غير بسكود الدجنانية يعني. إن يدو خرج غير هذا مركا لقى قاضي نين ويا يدو نحول لقى قاضي عرقا ما مركا عمره ملوبة هذا مروح حد دين لشتو sometimes ملوبة هذا sometimes ملوبة هذا سوي بنا نروح نان سنريانك كمان هاي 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 مركا عدد كيدر لك كل كلات شو جا ده ويلفهم يعني ترى وا وا يدو نوديار إن هدول كان أندلس وحوليه هاي اللبن ميلاد وعنتظر القرعنا مدوات طبقة وجوها صية مدنا وحوي طبقة كحجة هذي سأدون يسوع إن شو عنتظر وكوسي معانيه صدوحة وصل رأيا طبقة أيضا أندلس ما دوسوا بحكرايسا سيدا أركيسان هل كان صادية أصحاب هذا اللي دين ديارنا يا أول نجسوري مركا أننا عاوا هل كان النوم أقوله إن dadan waxaanu ku cashayn doonaa hadii la yiraahdo een hoolka oo isaguna dabaqan ugu sareeya ee dhismaha ku yaala een intay leg mid dadku halkan wax ku cunaan Umaro walaal Cabdiraan marka loo eego joogiga magaalada iyo sida dadku xiseynayaan waxaan oran karaa halkan waa halka ugu badan ee dadku ay cuntada ku cunaan maadaama de fiyuguna yahay fiyuga furan haa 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 runtiina dayixinaad halka ka daawanayso in halka daawanayso stariska iyo xidiyihi xidigihi haa waxaan oran karaa waa halka ugu badan ee dadku wax ku cunaan haddii tahay family haddii tahay special fantasy halkaan ay imaadaan sababtu ugu weyn ee imaanayna waxay tahay in haddii guriga ay halkaas ka arkay aanu waa bilki ugu dheeraa haa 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 horta dhismahan ugu dheer magaalada Soomaa dhismahan ugu dheer way dhismahan ugu dheer runtiina hadan uga faa'iideysto halka uga mahadcelinayna qolada Telisom oo maal gelisay bilinkan runtiina de wax weyn ay ku soo kordhiyeen magaalada waana dhismaha ugu dheer waana dhismaha ugu dheer runtiina bilic badan bay soo kordhiyeen waana ka ugu qurux badan runtiina halkani waa special caawisad sheegtay walaalina ka soo horeeyay haa haa laakiin si hadan dalasi joogto insha Allah waa ku diyaarin doona in kasta filim aad baan qurxisan meesha marka ma dadka munaasabadaha gaar ka leh ayaa ugu talo gashay haa qofku wax laga yaabo halkan marka hoosta cuntada ku cunay inuu saacad ama wax ka yar fadhiyo laakiin halkan habeenka dhamaas ka fadhiya oo 3 hours 2 hours qofku iska fadhiya family baa imaada madaxdi ba si gaar halkan ugu shirta maadaama ay tahay qaybtii ugu sareysay waan idin soo gaareen waxa yimaada dadka qurba joogtaha waana dadka ugu badan halka yimaada qurba joogto waxa yimaada ardaydi waxa yimaada cid walba oo jecelaysanaysa fiyuugan magaalada marka Umarow ma aha un deenad ciwigan qurux badan ku cashayneysid laakiin magaaladii oo dhameey waa ka hooseysa waa ka hooseysa Cabdiraan haa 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 adigu waxaan karaa Cabdiraan waxa raar gaabo de dhulkan oo dhan wad garanaysa haa haa meel ka qarsoon magaaladii ma jirto fiyuugan runtii cashada waa ku laba cashaynaa dadka halka soo fariista aad iyo aad bay qurux badan tahay aad iyo aad laakiin de maalintii ma lagu qadeyn karaa ama ma lagu quraacan karaa quraacdo kale iyaduna waa xil fiican oo quraacdu aad u fiican tahay dadba ku quraacda runtiina dadku hadda way soo baranayaan in caasimadaha xitaa quraac laga dhigo caasimad quraac ah haa la sameeyo dad ku shiraan way jirtaa waana sameynaa runtii waana u diyaarinaa cashadana iyadana waa toogu badan ee jaamka waxa filaya in dhowrka cashada soo socda in halkani aan ayna chance u heli doonin laakiin insha Allah haa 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 dewan waa dalo marka dambe soo noqdo hadii aan leeyahay ku tiri galeena insha Allah sidee aniga iyo Umar baan hore idin ku sheegnay in caawal naga soo horeeyay nasiib xumo oo halka kuba cashayn kareyno dadna waa si cash tagayna cashadana ana idinka tijaabiyay aad iyo aad bay wanaagsantay iyo guud ahaan ba cuntadu marka intaynu dib u kulmayno nabadgelyo